dibane maxamuud sheekh daahir waxa uu la ildaran yahay buro ka soo baxday xangulaha una gudubtay caloosha taas oo saameyn caafimaad u geysatay awoodda iyo dareemaha jirkiisa goobo caafimaad uu daryeel u raadsaday waxa loo sheegay in burada ku taala ay tahay kansar muddo afar sano iyo dheeraad ayuu u jiifaa xanuunkan iyadoo saxarada iyo kaadida looga qaado fadhiga noloshiisii hore waxa uu ahaa shaqsi ku shaqaysta xooggiisa oo darawal ah iyo makaanig gawaarida hagaajiya inta uusan halilin xanuunkan curyaamiyey maxamuud sheekh daahir oo aanu ku booqanay guri cooshada uu kaga nool yahay magaalada boosaaso gaar ahaan xaafadda biyo kulle waxa uu iga sheekeeyey sida uu u halilay xanuunka kansarka iyo tabarta nololeed ee haysata isaga oo ka codsaday walaalaha islaamka gaar ahaan ummadda soomaaliyeed inay soo caawiyaan walaal waxaan ahay nin xanuunsanaya oo la xanuunsanaya cudurka la yidhaahda kansarka buro dhabarka dambe iga soo baxday oo xagga xangulaha u baxday xagga caloosha u soo baxday weliba xagga xangulaha inta soo dhex martay xagga caloosha u soo baxday marka walaalayaal de waxa weeyaan xanuunkana waad garanaysaan oo qof bilaadan isma kafeyn karo qof bilaadan kaligii isma kafeyn karo hawlo badan waan soo maray oo ilaa markii dambe la yidhi dabada mooyna wax kale waxba lagaagama qaban karo urdogan oo xamara u dambeeyey baan tagay anigu nin iska shaqaysto waxaan iska ahaa dee darawalaho magaranaysa gawaaridiisa waaweyn iyo waxiisaa ku shaqaysta dee ma aqan kolley gawaarida waan hoos galgeli jiray inay jugu iga gaadha inaan garan maayo oo marka ahaan dhallinyaro ahaan aanan magaranaysa aanan dareemaynin waa wax dhici karaya hadda nin iska shaqaysto dee awlaadna u joogta baan ahay magaranaysa inkastoo iminka gabdhihiiba dee magaranaysa adigu labadii gabdhoodna aan dee iminka iska fasaxay alxamdulilah rabbilcaalamiin oo dee mar haddii afar sano iyo toddoba bilood aan joogay waxaan qof bini'aadana ka sii xanibaaba aysan jirin marka wax awlaadayna markaa nama dhex marin gabadhaa mooyaane awlaadna kale iminka joogta mooyaane marka waxa weyaan de walaalayo xaalkaygu waa nooca alxamdulilah rabbilcaalamiin waan iska wanaagsanahay haddee waxaan u baahnaa un anigu xanuunka in wax laygala qabto oo dhakhtarka la igeeyo gacmahayga waad aragtaan mid xabad awooda malihi anigu xabad awooda malihi oo awooddii oo dhan way iga tagtay dareenna igumaba jiro wax dareen la yidhaahdo xaaraan buu iga yahay marka awooddii iyo dareenkii qofka laga qaaday waad qiimeyn kartaa qof walboo muslimo qof walboo soomaaliya gaar ahaan soomaalidan aanu la hadlaya buradu waxa weeyaan walaal waxay iga soo baxday laf dhabarta iga soo baxday lambaray ku sheegayeen dhakhaatiirtu laakiin lambarkii baan aanu garan lambaray ku sheegayeen marka waxuu weeyaan xagga caloosha ayay u soo baxday xagga caloosha iminka sanad iyo barhka hor waxaa laygu yidhi xabad linaana leegtahay baa laygu yidhi buradu oo sawirkeedii macal fideogeedii waa laydin soo dhigayaa oo magaranaysa warqadihii magaranaysa ordogan aan ka soo qaaday baa laydin soo dhigayaa buradu waxaa laygu yidhi waa kansar ma garat waa nooca aan faafin baa laygu yidhi weliba aniga wayna faaftaa mana faaftaan laakiin waa nooca aan faafin baan laygu yidhi ilaahay baana garanaya waxay tahay laakiin dhakhaatiirtu waxay nagu yidhaahdeen waa sida dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa walaalahayow inaad si naxariis le nin walba oo maqla codkaygaa maqla inuu ka soo jawaabo hadduu ka soo jawaabona ka ka soo jawaabi kara agtiisa joogo inuu u sheegaa ordogan baan tegay ee muqdisho wax alleela waxaan ka qaban karnaa annagu maba jirta haba inaad taba yidhahdeen arrintuna waa xangulah dabada mooyaane meel kale wax lagaga qaban karaa ma jiro turkiga hindiya maleesiya meelaha way ku sheegayeen qalliin baa lagu samaynaya wadhaan markaa iyagaa unba wax ka qaban kara anagu qalabkii lagu qali lahaa ma hayno oo xangulaha magaranaysaa aan wax ku farsamayn lahaynba ma hayno yidhaahday dhammaan ummadda muxsiniinta ee soomaaliyeed gaar ahaan muslimku iskuma jiree war soomaaliyaan la hadlaya anigu soomaalida waa waajib ku saaran inaad sidada ugu dhaqsaha badan leh dhibkani haysta inaad ila qaybsataan cabdisaaq cabdallah warbaahinta daljir